أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسود دواد ورك قلب نمي أعلن سيدة ميديا وقلب نمي أربعة خطبة حساسية ينصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسية معارض كقاركودو ديدة إلا كلان كمدح وينو قرقر إيا أورالك كدن أهوك بلاو ديق المدوك عش الشرف او سميهي قرقر ايا وحاقبي اهم بيسك ديدي مدحويني هوري صوماليا مدنى حسن شيخ محمود يهو قاميا ودجر مشرح عبد الرحمن عبد شكور ورسمي اسلام مركاسين يري كانوانين اسك جيدس بدن اسلام مركاسين قرب وين سينا يا مدحوينيه هوري صوماليا محمد عبد الله فرماجو هلك شيخ شريف شيخ احمد دي خيرا ايا مشرحين تكرقار اي لكل من وركي قدن بيا ايا شيخ ايا ان قرقر قبي اهم با لغو فوري بوق كدن اه isla markaasina xilibanada qaar la doonaya inay xilka ka qaadaan sida ila wareedi loo kulsoon yahay ay calan sida media heshay in xubna ka tirsan midowga musharaxiinta ay bilaabeen olole ka dhan ah madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor oo toos loogu tirinayo garabka madaxweynihii hore ee farmaajo oo hadda dhinac looga soo wada jeestay xiliban maxamed abdidoon oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee laga soo doortay degmada cadaado ee galmudug ayaa qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka facebook-ga ku sheegay golaha badbaado galmudug mar dhow fila ayuu yiri taas oo loola jeedo in mooshin culus lagu furayo madaxweyne axmed cabdi kaari qorqor oo inta badan garab siiya madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ama madaxweynihii hore soomaaliya madaxweyne qorqor ayaa shalay galab yimid magaalada muqdisho hase yeeshee mucaaradka badankood way diideen inay kulmaan si gaar ah xasan sheekh maxamuud cabdiraxmaan cabdi shakuur warsamasan hore u sheegnay waxaa sidoo kale xog ku helnay in abaabul ka dhan ah qorqor ay mucaaradka ka bilaabeen deegaanada galmudug waxayna doonayaan in meesha laga saaro madaxweynaha galmudug oo weli ku jira safarka farmaajo wasiirkii hore amniga galmudug axmed macalin fakhri ayaa qorqor u bixiyey magac cusub oo baraha bulshada qabsaday kaas oo ah dhabarjabin qaran isagoo sheegay in badbaado qaran iyo dhabarjabin qaran ay xalay ku wada sugan yihiin magaalada muqdisho waa la og yahay markii farmaajo culays u yimaado uu soo baxaa halka marka kalena uu ku sugan yahay galmudug oo doorashada u boobo madaxweynihii hore soomaaliya dhagar qabe farmaajo si kastaba ha ahaatee qorqor godkiisa ayaa biyo ugu soo galay alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan shacabka soomaaliyeed meel ay joogaanba bahda saxaafadda cid kastaba meesha ay joogto waxaan ku salaamnaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaas kadib war saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay xaaladihii ugu dambeeyey dalka ka dhacay marka hore aada iyo aadaan ugu xunnahay wixii dhacay dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ku aadan arrimaha siyaasadda marxaladii ugu dambeysana waxaa lagu jiray doorasho lagu soo heshiiyey oo muddo soo socotay oo xildhibaanada qaar ay soo baxeen annagoo dhan waxaan quudaraynaynay in la saxo doorashooyinka ay noqdaan doorashooyin hufan cadaalad ah lagu kalsoonaan karo natiijo wax ku ool ah oo keeni karta qarannimada soomaaliya ee dowladnimadu inay hore u socoto inay ka soo baxdo laakiin nasiib darro wixii dhacay shalay waxay ahaayeen wax aad iyo aada looga xumaado ra-iisul wasaarihii loo xil saaray doorashooyinka inuu qabto in laysku dayo si sharci darraa shaqada in looga qaado xafiiska laga xirto loo adeegsado awood ciidan waxay noqotay arrin runtii aan la filaynin aad iyo aada u xun taas marka waxaan la wadaagaynaa dadka soomaaliyeed meel ay joogaan bay adduunkaba inaan aad iyo aada uga xunnahay ayna tahay tilaab aan sax ahayn ka weecatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee dowladnimada intaas markii aan ka gudbo marxaladda hadda la joogo waa marxalad aada xasaasi u ah u baahan siyaasiyiinta iyo dadka soomaaliyeed iyo adduunka inta gacanta siisa soomaalidaba inaan awooddeenna isugu geyno dhammaystirka doorashooyinka lana saxo khaladaadka ka jira iyo mugdiga taas waddo aan ahayn oo furan ma jirto waddo kasta oo taas kasoo hartana waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato diyaarna u maaha dadka soomaaliyeed inay mar kale galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig daata ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa quluubta inuu hanuuniyo dariiqa wanaagsan ku hanuuniyo dadka soomaaliyeed maanta waxaad ogtihiin amni darro gaajo iyo macluul iyo abaaro maxaan ku yidhahdaa kala qaybsanaan cudurkaas maanta covidka ah oo cid ka warhaysa aysan jirin cid si gaara uga warhaysa si gaara ugu dadaalaysa aysan jirin
هي اللي دار دعايان يعني. مركا وحن ربنا إن سوجي دنو إن مدحت دولة قبل هذا يهر إذا زاروا بعد درج لي أنا رمها دور شوينكا تبى شوينكا هي مقدية الجيران الله صحة فرنا الله صعب أنت اللي بعدنا وحوايد دتك سوى مال ما دام أي معلول أذك أي جرتو إن لو استعجوا أيق أنا سدي دتك تو على سان لو قرقال لهاي دتك وحيستنا أي قعنو قيس لهايان دتك وجه على وجه قد وقيد لهايان أدون كن أوجو سوكر من لهاي وحن رواسي ده سوى كلا إن عيد ماذا غلب كسيدة أو لو بربارية أما لو أبابية إن كدفاعان دلك عدوجة dadka Soomaalida ay difaacaan ay ka shaqeeyaan sareynta sharciiga iyo cadaaladda in aan loo adeegsan siyaasad iyo dana gaar ah ay ku akaadaan wixii loo aasaasay ilaaliyaan sharciiga dhowraan sharciiga iyo mabaadiida dawladnimada ay san ku milmin maxaan ku yiraahdaa siyaasadda ciidan shacabkiisa la diriray waa ognahay meesha uu ku dambeynayo marka waxaan leenahay Soomaali hadaan maanta waxaan khibrad u leenahay waa khald siyaasi ah oo dhaca iyo ciidanka loo adeegsado dana siyaasadeed oo lagu dhibaato shacabka meesha uu ku dambeynayo marka ayagana waxaan leenahay ilaaliya sharafka dadka Soomaaliyeed iyo karaamadooda iyo wixii aad u dhaarateen oo dhaxanta aad u jeefateen qorraxda aad u joogteen aad u dhaawacanteen saaxiibadiina ay u dhinteen ilaaliya oo ah in ay inuu sareeyo sharciiga amniga la ilaaliyo waxaan ognahay xilliyadii la soo dhaafay ciidanka qalabka sida in loo adeegsaday siyaasada aan loo adeegsanin wixii loo abuuray oo aheeday cadawga al-shabaab oo naafeeyay horukaca iyo horumarka dalka in lagu waajaho iyadoo dhaqaalaha iyo juhdiga ku baxaya in laga qaado shacabka Soomaalida in adduunka ay ku deeqaan runtii waa nasiib darro in wali loo adeegsanaayo ciidamada qalabka sida siyaasad iyo cadaalad darro iyo dulm iyo la hor istaago doorashooyinka waxaan rabaa inaan uga gudbo madaxweynaha xilligiisu dhamaaday madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo dadka soomaaliyeed waxay ku muujiyeen kalsooni waxay ku siiyeen codkoodii waana lagula shaqeeyay intii karaan ah doorashada hadda socota qayb ayaad ka ahayd adaa hoggaaminayay oo soo saxiixday raalliyaad ku ahaday adoo raalli ayaad ku wareejisay baarlamaanka hortiisa waxaad ku wareejisay ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaruhuna inta aan ognahay wuxuu ku mashquulsan yahay hirgelintii wixii loo xil saartay oo ah doorashooyinkeenu hirgeliya marka waxaan ku leenahay u daa ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ka faragelinin xilligaagu waa dhamaaday dadka Soomaaliya iyadoo xilligaaga dhamaaday inay kula shaqeeyaan ay ka aamusan ay goosteen marka ku darsanin ina adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado maanta waxa ku banaan waxa waa ra'iisul wasaaraha inaad ku garab siiso doorashooyinku inay dhacaan maanta qofka kursiga fadhiya waxa la wixii doorasho u baahneed heli kara waa adiga marka inaad doorashada hor istaagto waa nasiib darro waana waxaan la filaynin dad murashaxiina oo adiga kula mida oo dalkan soo hoggaamiyey raba inay hoggaamiyaan ayaa bannaanka jooga oo doorashada aan qayb ka ahayn waxayna ku qancaan inay doorashadaas ka qayb qaataan marka waxaan ku leenahay carqaladda ka daa doorashooyinka labo ciidamada qalabka sida ah u adeegsanin siyaasad in badana soo samaysay waa lagu soo dadaalay meelaha la soo gaarsiiyey wiilasha dhallinyarada ee hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan ha marin habaabinin sidaasoo kale ummadda Soomaalida maanta hami waxay u leedahay inay ka gudubto marxalad adag oo aysan ku laabanin marxalad mataqaana dhiig oo daato ayadana sabab ha u noqonin intaas markii aan ka gudbo waxaan rabaa dawladnimada Soomaaliya sida u jilcan tahay inaan waxa dul istaago tilaabti shala dhacday waxaad garan kartiin waxa khalal dawladnimo ay dhalisay sanadkii la soo dhaafay hay'adaha dawladdu maalinta ka dambeysay waa sii wiiqmayeen laakiin maalinba maalinta ka dambeysa marka siyaasiyiintu ay qaadaan tilaabaan wanaagsanayn waxaa dhacaya ciidamadu inay kala furmaan taasna waxa waaye hareer marka sharciga la hareer maray waxaan rabnaa dalkan inuu noqdo dal ku dhisan sharci dal ku dhisan doorasho xor ah oo xalaala
دار كل دشان عدالة إنه نغضه تاس ما أهم لغة تنازلي كرا مدحوين لغة تنازلي كرين رئيس وزارة لغة تنازلي كرين برلمان لغة تنازلي كرين عد والبو إسود ده إنه هو استخدام لغة تنازلي كرين مرحلة الدولة نمط ومرحلة سود اسمه سي معلوم والبنا دة كسوة ماليات بحيه لا ين خبرة دولة نمط أو كين إيسه إنه يكفر أذيعان شرعه marka waxaan ugu baaqayaa dhamaan dadka Soomaaliyeed inay ku far adeegan sharciiga doorashadana la xoojiyo cid kasta oo dariiqaas dariiqaan ahayn rabta inay marsiisan in laga wada hor yimaado ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ugu baaqo dawladda hadana ee Soomaaliya oo garab istaagay ayagoo mahadsan dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo dal dimuqraadi ah waxaan rabnaa dal si nabada isu doorta si nabada xilka isugu wareejiyo inuu noqdo gacanku siya shacabka Soomaaliya tidaas ama santiin asalaamu alaykum dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka.